intaa markaan uga gudbo waxaan ka hadlayaa wax yar oo kooban oo ku saabsan amniga. Amniga la'aanti waxba ma socon karaa. Amniga waxaan leeyahay innagaa ku nool. Amniga way yar tahay cid nagala shaqaysa. Cid nagala shaqaysa way yar tahay. Waxaan amniga dadka xumaynayana innagaa gudaha ku hayna, innagaa caloosha ku hayna, innagaa meel walba ku hayna. Waxaan u digayaa dadka guryahooda ay ku jiraan dadka burcaddiimeedka, burcaddiimeedka dadka guryaha ku haya, ka kireeya meheradaha, ka kireeya meherada badan iyo guryo badanna haddii ilaahidmo maalmaha soo socda waa lala wareegaya. Berri laga bilaabo iidda bacdal iidna waanu calaamadinaynaa guryaha, waa calaamadinaynaa iyo meheradaha aanu hayno waa calaamadinaynaa. Warkeedana waa helaysaan. Lamana kirayn doono, lamana degi doono. Arrintaa waa ka digayaa. Hadhow qofna waa soo noqon, halakanay ahayd, meheradaydu waxay ahayd, hadda ma ogeyna waa ka kiraystay, hadda war waxaa maaha. Boqol jeeraa laguu sheegay waxa aad kiraysanaysid, lacag xaaraana inaad ka cuntid, oo xaaraan lacag dadka lagu laynayo inaad qaadatid, xaaraan weeye, yeelina mayno. Aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa shirkan, shirka ballaaran, odayaasha iyo dhallinyarada kulli baan isugu imaanaynaa haddii ilaahidmo ciiddan ciiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash iyo baraare Allahayna ku gaarsiiyo.